رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله waan dhowahay waayahay jawaari maanta go-aanka uu qaatay ee ahaa in uu banaynayo booska afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya beritina amaanadaas baarlamaanka uu dib ugu celinayo shaacin doonana in uu iscasilayo oo arintaasi ku dhawaaqaya sidee baad u aragtaan ma ku qancaysan mise marka koowaad horta halkan waxaan ugu mahad celinayaa TV Universal marka xigtana waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto midda xigta runtii waxaan hambali gaar ah u dirahayaa gudoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Usmaan Jawaari oo runtii muujiyay geesinimo muujiyay wadaniyad muujiyay runtii marxaladan adag oo dalkayga maraayo in muxuu ahaayo si sharaf leh oo runtii taariikhna runtii uu fiican u geli doonto ilaahay hadduu yidhaahdo oo uu xilka ugu dego aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa waxaan leenahay oday jiraa tahay waa lagaa filahayey annagana waa ina ceeb asturay maxaa yeelay inaan gudoomiyahayga 5 sano ugu dambeysay baarlamaanka Soomaaliya hogaaminayay in baarlamaan weynaha inta la keeno ee runtii meesha lagu jiijiido annagana sharaf nooma aysan ahaan lahayn asagana runtii uma ahaan lahayn marka waa in wada asturay gudoomiye waa mahadsan tahay oday jiro oo runtii waxaad noqon doontaa aan xasuusan doono maxaa yeelay xilka waa meerto intii ilaahay ugu taygalay ayuu hayay horeyna runtii waa nin dowladnimada ku cusub muusan ahayn wax badan buu xilal kala duwan dalka Soomaaliya u soo qabtay haddana waa oday Soomaaliyeed talooyinkiisa iyo lagama maarmi doono tan xigtana waxaan runtii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu mahad celinayaa doorkii shariifka ah oo ku lahaa buuqa markuu dhacay inuu soo dhaxgalo runtii ku jirto mas'uuliyad waajibkiisa dastuuriga u gutay maxaa yeelay ninka sharciga inuu ilaaliyo laga doonayo madaxweynaha jamhuuriyadda waa astaantii qaranka marka madaxweyne waa mahadsan tahay waana asturtay la'aantaadan waxaan filayaa runtii sidaan fudud inaan lagu kala bixi lahayn marka adna waajibkaaga dastuuriga ayaad guditaan leeyahay midda xigta bulshooyinka Soomaaliyeed ayaan runtii aan cudurdaar halkaan ugu gudbinayaa oo maalmihii runtii socday mooshinka runtii rajaxmo fara badan muujinayay waxaan leenahay baarlamaankiina runtii waa baarlamaan dimuqraadi ah dimuqraadiyada ayaa keenaysa in la kala duwanaado inaan wax hagaajino uma ahayd mooyaane nagama aysan ahayn shacabka Soomaaliyeed inaan niyadjibino shacabka Soomaaliyeed inaan qalbigooda dhaawacno kaliya waxaan lahayn meesha hadda la joogo meel ka sii fiican ama la aadi kara haddii isbedel uu yimaado markii isbedelkii runtii soo bilowday 8 February baan hadda dhameystirkiisa ayaan ku jirnay ilaahay mahadiisa waxaan leeyahay waan ku guuleysanay saaxiibada waxaan u dirahayaa xildhibaanadii runtii kala aragti duwanaa naftirkooda oo arintaan ayada ah qaarna ay u arkayeen in gudoomiyihii hore Jawaari uu joogo arkay qaarna u arkay inuu xilka baneeyo waa taasna waxay tusinaysaa dimuqraadiyada ayaa saas keenayso cid runtii khaldan ma aysan jirin labada dhinacba marka waxa ay nala gudbeen dhamaanteed in runtii mas'uuliyadii dalkan inaga saarneed si wada jir u gudano way xildhibaan Maxamuud Macali Yaxye mar haddii aad tuurteen ama uu iscasilay gudoomiyihii baarlamaanka doonayseen inuu booska baneeyo maxaa idin xiga ma mooshinkiina halka ka sii wadaysaan mise waxaad noqonaysaan xildhibaano waajibkii loo egmada sii guta mooshinka horta runtii sidiisa mooshin saacad walba iskama socdo duruuf macyan ayuu yimaadaa mooshinka la keenay duruuftii loo keenay waxay ahayd gudoonka golaha shacabka laga keenay gaar ahaan gudoomiyaha ayaa laga keenay runtii gudoomiyaha koowaad
waana lagu guulaystay sidii aan u rabnay ayuuna u dhacay. sabab marka aan usii wadno kale ma garanayo, haddii hay duruuf kale oo markaas u baahan, maxaa yeelay mooshinka waa waxyaalaha xildhibaanka dareenkiisa uu ku cabirayo. markuu dareemo habacsanaan inay jirto waa la xisaabtama, markuu dareemo xisaabtan usuna wax ku bedel waayo, markaas waxay noqonaysaa in qofka asaga hataa haddii ay noqoto in xilka laga qaado uu ka qaado ayay noqonaysaa. waaya waxaad ka mid tahay xubnaha la hadal hayo inay isku soo taagaan ama isku soo sharaxaan booska afhayeenka baarlamaanka soomaaliya ee golaha shacabka, ma jirta arrintaas? wallahi waktigeedaan la sugayaa, maxaa yeelay guddoomiyii hore weli un inkastoo dee xilka baneeyey, haddana xil wareejintii iyo wixii welina guddoomiyaha siihayaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad kuma u dhawaaqeen muddadii doorashooyinka waxaa la qabanahayay. haddii ay jirto arrintaa ayada insha allah waktigeeda ayaan ka jawaabi doonaa. waayahay, yaa isku sharxi kara xilka afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka? waxaa isku sharxi kara qof walba xildhibaan golaha shacabka ah ayaa isku sharxi kara, xaqna uu u leeyahay. marka hadda un laga reebo oon soomaalida marka awood qaybsiga qaab dhaqan iska noqotay curfi ayaa jira. curfigaasna hadee waxaa waye lagama tallaabsan karo, dastuur qoran ma aha. laakiin waxaan leeyahay qoyskii ama reerkii uu ka soo jeeday mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari, dadkii uu matelayay reer koonfur galbeed ayaan filayaa amase ay tahayba inay isku soo taagaan, ayagaana xaq u leh. waayahay, sida muuqata waxaad ahaydeen xildhibaano ku midoobay ridista jawaari, dhinacyo siyaasadeed oo kaleentana ku lug lahaa. hadda waxaa soo baxaya inaad ku kala aragti duwan tihiin ama isku khilaafsan tihiin shaqsigii noqon lahaa ama musharaxay noqon lahaa afhayeenka baarlamaanka soomaaliya. arrimahaas maxaa ka jira? arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. waxa khilaafaan ogahay haba yaraatee ma jirto. dadka aan sheegay qofkii doona ayaa usoo istaagi kara. markuu soo istaagana baarlamaanka soomaaliyeed ayaa kala bixin doona, cod baa lagu kala baxayaa. magacaawis ma ahayn markii horeba, in la tartamay ahayd. tartankana waa furan yahay. dadka aan kuu sheegay ayuuna u furnaan doonaa ama ayagu si gaar ahaan ugu furnaanhayaa. marka khilaafna ma jiro. waxaan rajaynayaa baarlamaanka soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay waajibkooda dastuuriga gudan doonaan. waaya, ugu dambeyntii xildhibaan maxamuud macalin yaxye, muddo dheer ayaad kusoo jirteen in aad ridaan jawaari ama aada mooshin kalsooni kala noqoshaha ka gudbiseen, aad aragtaan inuu aad ka tuurtaan booskii. maanta ugu dambeyntii jawaari waxa uu shaaciyey inuu banaynayo booskaas. maxaa idiin muuqanaya? maxaad soo jeedin lahayd oo talooyina? baarlamaankii soomaaliya ee golihii shacabka ma isrixriixaas ayuu ku jirayaa mise waajibaadkiisii ayuu sii gudanayaa? maxaad soo jeedin lahayd? waxaan soo jeedinahayaa horta guddoomiyii hore wuxuu istiqaalo warqada qoraala ku gudbiyey markay ahayd maalintii shalay. runtii arrintaa waxaan u arkaa dee wayba dhammaatay. qodobka 9aad fakradiisa 1 xaraftiisa ba ayaana sheegayso guddoomiyuhu markuu warqada istiqaalaha qoro oo ama uu warbaahinta ka hadlo ayuu si toos u waayaya. taas horta waxaan u maleynaa meeshaasay ku dhammaatay. madda xigta oo ah maadaama aad ku guulaysateen maxaad sameynaysaan? baarlamaanka soomaaliyeed waxaa la gudboon marka koowaad wixii yaraa maalmihii loo bika jiray oo runtii qof walba aragtidiisa gaarka uu difaacayay in laga soo gudbay. haddii dadku wax kala gaarana in si guud la isku saamaxo, annagoo isku duuban oo hal baarlamaan ah, hal mas-uuliyad ayna saaran tahay ee ummadda soomaaliyeedna ina wada sugayso, ayaana laga doonayaa inaan u jeesano inaan wada gudano waajibaadkeena dastuuriga ah si mas-uuliyadda ay ku jirto. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala baarlamaanka soomaaliyeed arrintaa iyada ah in sidii looga talgalo u gudantoona waajibkiisa. wahagaag aad buu mahadsan yahay. kaasina wuxuu ahaa xildhibaan maxamuud macalin yaxye oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee magaalada
oo igugu waramayey stuudiyaha telefishinka universal ee magaalada muqdisho kana qayb galayay barnaamijka dabagalka wararka.